tababarkan oo muddooyinka u dambeeyay shaqaalaha kaarka cod bixiyaasha ee Komishanka Doorashooyinka Soomaaliland uga socday Jaamacadda Sanaag ee degmada Ceyrigaabo ayaa maanta la soo gabagabeeyay, waxaana halkaasii lagu dhaariyay shaqaalihii tababarkani qaadanayay oo iyagu ah kuwa qaybinaya kaarka cod bixinta Soomaaliland ee Komishanku ka bilaabayaan deegaanada xeebaha gobolka Sanaag. Inaan shaqada kaar qaybinta u gudan doono si daacadnimo ah, hawlkarnimo ah iyo dhexdhexaadnimo ah. Waxaan ku dhaaranayaa inaan kaarka siiyo qofkii lahaa oo keliya, qofna aan kaarkiisa qof kale ugu dhiibin. Daartaasi kadibna waxaa halkaasi ka hadlay Komishineer Cabdiraxmaan Cismaan Aadan Weyd oo dardaaran u jeediyey howlwadeenadii tababarkaasi dhammaystay. Galabta waxaa halkan ku soo dhammaaday tababarkii 13 goobood ee gobolka Sanaag ee xeebaha ku teedsanaa ardaydii ka shaqayn lahayd ee Jaamacadda Sanaag laga qaatay, kuwaasoo qaadanayay 2 cisho oo isku xiga oo tababara oo siinayay Macalin Ismaaciil oo iminka garabkayga midig taagan, si guul leh u soo dhammaatay. Markii ay dhammaysteen tababarkiina, waxaanu galabta ku dhaarinay kalaas ka mid ah kalaaska Jaamacadda Sanaag oo qaadiga ayaa dhaariyey Xuseen baa dhaariyey. Alxamdulilah rabbil caalamiin, mashruucaasi si fiican buu soo gabagabowey. Baritoolana haddii la yiraahdo waxaa la qaban doonaa xafladii launchingka ama lagu iclaaminayay in 13 goobood ay ka bilaaban doonto 29 bisha kaar qaybintu, waxaana lagu qaban doonaa insha allah ibnaali kariim saan rajeynayo hoolka jaamacadda. Taana waxaan jeclahay inaan mar labaad aan ugu baaqo ama aan ku dhiirigeliyo dadweynihii iska diiwaangeliyey 13 goobood in ay kaararkooda ka qaataan goobaha iska diiwaangeliyeen, si ay xaq ugu yeeshaan inay codeeyaan doorashada soo socota ee insha allah u dhici doonta November 13-keeda sanadkan ku jirnay 2017. Waxaan ugu baaqayaa iyana guud ahaanba gobollada Saaxil iyo Awdal dadkii iska diiwaangeliyey inay iyaguna u bilaaban doonto isla maalinta 29-ka bisha 4-aad 2017 inay iyaguna kaararkoodii qaataan si la mid ah sida gobolka Sanaag xeebihiisa aan ugu gabaabinayno, si ay iyana u yeeshaan xuquuqdooda ah inay doortaan cidda ay doonayaan inay maamulka dalka ama madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dalku ka ay doonayaan inay u codeeyaan si ay ugu codeyn karayaan. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Telefishinka Caalamiga Star, magaalada Ceyrigaabo.